xildhibaan cabdilqaadir ismaaciil jirde ahna guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee waddani oo ay weheliyaan xildhibaan cabdiraxmaan talyeenle iyo xildhibaan xuseen ismaaciil oo shir jiraad ku qabtay hoteel bacad ee magaalada hargeysa ayaa ka hadlay muranka ka dhashay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ee lixdii bishan aynu ku jirno ka dhacday xarunta golahaasi waxaanay faahfaahin ka bixiyeen arrinta sharci iyo doorashadii ka dhacday golahaasi iyagoo baaqiyay kala duwanu diray xukuumadda somalilan maxkamadda sare iyo cid kasto arrimahan khusayso waxaanay sheegeen in codayntii ka dhacday halkaasi wax istabamarin lagu sameeyeen 93 xildhibaan ay codeeyeen xildhibaan cabdiraxmaan talyeenle iyagoo arrimahan ay faahfaahinayeen waxay yidhaahdeen arrintii golaha wakiilada ka dhacday ee loogu tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee sida u dhacday ahayd in musharaxa cabdiraxmaan maxamed maxamuud talyeen la helay 39 baashe maxamuud faarax la helay 38 laakiinse shir guddoonkii iyo goladii gacanta ku haysay ay tiradii si qalad ugu dhawaaqeen waxaa keentay markaa waxaa timi mar haddii meebtii laisku go-an qaaday oo laisu tahniyeeyey maxaa keenay kadaba hadalka waxaan doonayaa inaan idin fasiro kadaba hadalku waxa weeye qalad waliba waa halka lagu qabto qalad waliba waa halka lagu qabto markii aanu golaha ka soo baxnay eenu istirsannay waxaa noo soo baxday 39 inaan anagu ahayn 39kii xildhibaan baan meel isugu geynay madax taabasho iyo saxeex iyo hadal ay hadlayaan oo leeyahay ninkaas aanu codaynay oo daliil cada ayaanu keennay markaa waxaa timi waajibku waxa weeye qaladkaa dhacay in la saxo cidda kale saxi kartaana ay tahay maxkamadda aanu u tagnay waxaana weeye codku marbuu dhacay markiina tiradii saasay noqotay cabdiraxmaan 39 buu helay baashana wuxuu helay 38 sidii loogu dhawaaqayna waa ka waraysaan oo laysu wadaariyey markaa xaq waxaan u yeelanay marka hore inaanu annagu caddayno inaanu 39 iyagii aanu siinay cabdiraxmaan waxaan ka mid ahaa raggii 39 u codeeyey jeermaankani ag fadhiya ee cabdiraxmaan maxamed taliyan leh markii aanu ka dhaqaaqnay meeshii ee la yidhi 83 baa hesheen 93 baashaa helay oo ay criminal case caddaana noqotay waxaanu nidhi war maxaa dhacay sidii baanu eegnay inaanu 93-kana kule inaanu aragnay markii aanu caynkaa aragnay waa tii la yidhi waaru kaadiya qoladii shirgidoonka ahayd iyo jeermaankii mooday in la doortay waaru kaadiya waa tii shaqaaqadii rasaasu dhacday arrintii markay caynkaa noqotay oo aanu islahayn war qalad baa dhacay qalad marjuuc baa carabtu tidhaahda war qalad yar baa dhacay sahw baa dhici kara inamadaa qaldami kara war bal qoladiinnii garta naqaysay yaro fiiriya ee ay nagu diideen maxkamaddaanu geynay arrintii annakoo saxeexnay annakoo hadlayna annakoo maxkamadda horteeda marka loo baahdo 93 ay ka caddaynayaan markii caynkaasi dhacday xukuumaddii baa gilgilatay xukuumaddu waxa weeye in ay dee waddankoo dhan bay u tahay xukuumad distoor bay ilaalinaysaa madaxweynuhu distoorku ilaaliyaa xukuumadda waxa u sarreeya madaxweynaha waxaanu ilaaliyaa distoor waxaa caddaan ah oo la wada og yahay in xukuumaddu mowqif adag iska taagtay oo ay tidhi gar iyo gardarraba waxaanu ku raacaynaa baasha run ahaantii anigu kursi jacayl isuma sharixin 93 iyaday ii codaysay markii guddoonku ku dhawaaqay 83 inay ii codaysay 93-na geesta kale waan tahniyadeeyey saaxiibkay tahniyaddaasi cimri ma yeelan sababtaa isla goobtii isla madashii isla waqtigii baa shaqaaluhu waxay yidhaahdeen 93-ka adigaa lahaa markiiba xildhibaanadu way ka daba tageen sidaannu horeba idinku sheegnay 93-kii xildhibaan baanu goob isugu keennay saxiixoodii liiskii daraad aan idiin sharaxayay ay dhammaantood wada saxeexeen maantana baraha bulshada oo dhan
iyagoo hadlaya oo 93 ah oo nin waliba uu leeyahay ninkaasaan waxaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaad baraha bulshada ka daawan doontaan Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.